إن لو سو قد بيوحي عبشا قولها ورباهينة الصوماليات سوى فاقسان حيارك صحافة الصوماليات وإسادعين إن وريال إسكحرته يضو عن لومرين سوى فاقسان قيمون كدالك قولوه وحوها يضاها قبا قيا وحي عبشا إني أسو قد بيان قولها مركلان رونتي قضب كاسات كينا يا وحكا سوى لحرير فالدنبيات وحاكوشو قولها يضاها قرصورك لكن حلينتا عبشويك يا عقبلها يتبشون كلا جت بني يورفدينا الصوماليات وحاجة بلسان واجب كودنا عيتهاي اللي سو جد بيه قلها ورباهين الصوماليات وحارة وأنا دول استاجو مضح بناني ده وجدومي هو سيف عن وجوش كي قلها وحول حياة شعب الصوماليات دولة الصوماليات يورباهين تم مضح بنان تاسوح موجين سائر وياهي قلة ود حياة صدق علينا لنا عكستنا أي واجب تهي إن ودجيسته عبشدي سا ونكتوا وسوا فخصن حركة صحافة الصومالية مركا ددوينها وح أفرا فرصة يقولها كل صحري ركلا عبشوين كأي كقبا ورباهنتا ورباهنتا وح أفرا فرصة يقول صحري ركلا قولها عبشك الصو أي كقبا لنا عدولة دولة لفتر كذا وح أفرا إن قولها أي لص صحريرتو عبشك استا أي تبشك استا أو أي لص أو أي كقبا ورباهنتا الصومالية قالها ورباهنت الصوماليات ورفضينا الصوماليات قوم هذا علني ظروفه أي كسر شقيين سنة ذاك الدون ورنت على صو كل من حرق شردل لاوعيه هنشباد بركة يدباتوين كلا يظروفك لو أنت هتصير رنت كبدا وقولوه هذه عدو سودوين يا إني هاصل على السنة دي وجود دمبي وحيلا لا صحافة ده سدى حرقة يورك الجوه هنشري حرمها ورباهنت وحنا ورباهنت الصوماليات ugu baaqaya in ay dhowraan qaynuunka dalka isla markaasna ay akhriyaan xeerka saxaafada Soomaaliyeed ee la ansixiyay sanadku markuu ahaa 2020 kaas oo soo maray labada gole madaxweynaha xilliga joogeen uu ku soo saaray faafinta rasmiga waxaana goluhu uu soo bandhigi doonaa dhawaan hadii rabeyno siyaabaha xeerkaas ay ku heli karaan warbaahinta iyo nidaamka ugu haboon oo qofku uu ku akhrisan karo xeerka inkastoo wariyasha ay waajib ku tahay ku dhaqanka iyo akhrinta iyo ilaalinta xeerka saxaafada Soomaaliyeed ugu dambeyntii golaha warbaahinta Soomaaliyeed waxa ay runtii shirkooda jiraayid maantay ay si gaar ah ay u xusayaan loo baahan yahay waqtigan in la joogo xilligi xeerkaasi la hawlgelin lahaa warfidiyanadana ay waajib ku tahay in xeerkaasi ay dhowraan ogaadaana golahan inuu yahay mid ka madax banaan faragelin golahan inuu yahay mid u dhaxiya dhinacyadaas kala duwan golahan inuu yahay mid xeerku waajibinayo inaan wada shaqeyn dhawleynahay wasaaradda warfaafinta laakiin anagu aan hoos tagin wasaaradda warfaafinta qodobkaasi waa dul istaagaya kama tirsanin anagu waaxyaha wasaaradda warfaafinta wada shaqeyn baan leenahay anaga iyo wasaaradda warfaafinta waxaana waajibinaya xeerka saxaafada Soomaaliyeed golahan waa golo qaynuuni ah oo ku dhisan xeer saxaafadeed golo hor yaalla oo la qaban doono waxa kamida dhameystirka sharciyada warbaahinta tusaale ahaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkeena waxa ka jirta warbaahin waaweyn oo aan haysan shatiye ay ku shaqeeyaan waxaan u qaban doonaa muddo cayiman madaxdoodan la fariisan doonaa waxaan ku wargelin doonaa in ay qaynuunka ilaaliyaan isla markaasna ay yeeshaan sharciyada ay ku shaqeeyaan tan warbaahinta marka la dhameeyo waxa ku xig doonta hadii rabeyno wariyasha Soomaaliyeed laftarkooda in loo sameeyo kaarka aqoonsiga wariyinimada si waafaqsan xeerka goluhu uu la fariisan doonaa wariyasha qofkii soo buuxiyay shuruudaha wariyinimo akhlaaqda laga fiirinaya khibradda shaqada laga fiirinaya macluumaadka uu gudbinaya laga fiirinaya waayo aragnimadiisa laga fiirinaya background soo raala eegaya si waafaqsan xeerka goluhu markaas wuxuu runtii uu ku hawlgali doonaa oo sameyn doonaa in wariyahaas uu yeesho kaar aqoonsiga kaarkaasina wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan haday tahay dhinaca nabadgelyada badqabka haday tahay iyo sidoo kale in uu tixgelin gaar ah ku yeesho maanta waqtiga aan joogno wariyasha Soomaaliyeed marka ay wararka duubayaan ama ay u shaqeynayaan xarumahooda gaarka ah jidadka dhibaato ka haysta hoteelada dhibaato ka haysta qaarkood waxa ay ku shaqeeyaan oo aan ognahay xogol u nahay kaarar ay dawladda ka qaateen oo inta badan ay askartu tusaan waxa laga yaabaa
institution kaado hay'adoodan gaar ka ay u shaqeynayaan brefadka in laamaha amnigu aysan aqoonsanayn baa aqoon u lahayn laakiin kaarkaas la siin doono saxafiga Soomaaliyeed wuxuu siinayaa protection ixtiraam buu ku helayaa waxaana loo aqoonsanayaa wariye rasmi ah oo ka diwaan gashan wasaaradda warfaafinta iyo golaha warbaahinta Soomaaliyeed marka shaqada